maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu waxay sharaf u sameeyay ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirka Soomaaliya isagoona ammaan u jeediyay sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ay nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. munaasabadan casho sharafta ahayd ayaa maamulka gobolka banaadir waxa uu sameeyay ciyaarihanadii xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada kuwaasi oo ka qayb galay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Burundi. ciyaarihanada xulka qaran ee Soomaaliya ee da'doodu ka hooseyso 17 sano ayaa wacdar ka dhigay tartankii ka dhacay Burundi, waxaana ay gaareen kama dambeysta tartanka iyagoo ka adkaaday xulal dhowr ah oo bariga iyo bartamaha Afrika dhaca. kulankii kama dambeysta ee dhacay 29kii bishii Abriil ayaa waxaa finalka kaga adkaaday xulka Tanzania iyagoo looga in Soomaaliya kama dambeysta ay tigsadeen iyagoo aan marna laga adkaan. Tanzania ayaa 2 gool iyo waxba kulankii finalka kaga adkaatay inkastoo ay jireen khaladaad dhanka garsoorka ah. Kulanka cashada ah ee ciyaartoydan lagu dhiirigelinayay waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jiriiso. Wasiirkii dhalinta cuslaatay qalloocu labada waa joogaa, sidoo kale taliyaasha ciidamada oo General Bashiir nagala joogo, horena uu ahaa bahda sporti qof sumcad iyo kule xubnaha labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare ee nala jooga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani, dhammaan martisharafta kale ee nala joogta, maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka, haweenka dhalinyarada, maamulka iyo kooxda 17 jirada ee qaranka Soomaaliyeed oo caawa halka marti noogu ah, iyo dhammaan martisharafta bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan halkan xaruntii dowladda hoose ee xamar idinku casuunno. sharaf weyn bay noo tahay wasiir Khadiija iyo wasaaradda dhalinyarada sportiga iyo xiriirka kubadda cagtana, waxaan aada uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen in kooxda Soomaaliyeed ee qaranka ee 17 jirada ay guul oo runtii aada loogu riyaaqay ay soo hoyaan. taasna waa mid runtii aan ka filaynay. ujeedada marka xafladan waxay tahay in dhalinyaradaas 17 jirada ah iyo ka yarba sharafta iyo karaamada magaca ummadda Soomaaliyeed ku soo cayaaray, sharaf iyo karaamo u soo hoyay, inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. aada iyo aada baa u mahadsan tihiin, taariikhdan idin xusayso. runtii ummad walba waxaa lagu yaqaanaa inay dadkooda sida qeyrada leh oo ay shucuurta ummadda Soomaaliyeed uga jawaabeen, isla markaana u dhiirigeliyeen ciyaartoyda Soomaaliyeed oo wafdi heer sare oo hogaaminaya ra-iisul ku-xigeenkana tageen dalka Burundi si ciyaartoyda niyadda ugu dhisaan, una sheegaan inay dal iyo ummad ay matalayaan ay maaragtay ka dambeyso. taasna waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo. waxaana rajaynaynaa ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan in wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriir kubadda cagtaba runtii looga mahad celiyo guushaas iyada. sidoo kale iyadana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta iyo macallimiintii waqtiga geliyey, dhiirigeliyey, u ogolaaday carruurtooda inay u matalaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba. taasna waa tan keentay guusha aan maanta hiigsanayno. dhalinyaradan 17 ka yar waxa ay muujiyeen maaha cayaar keliya, waxay muujiyeen waa midnimo, wadajir, waxay muujiyeen inay matalayaan calankoodii iyo waddankoodii. cayaarta markay dhammaatayna sida qeyrada leh oo runtii ay u malaysan kari waayeen ay ooyeen waxayna tusaysay. dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa goobta ka hadashay. oranayno inuu noqdo ciyaartoygii ugu fiicnaa, haddana haray iyada laftirkeeda dareen gaaray noo lahayd. kuwa hadda tegay laftirkooda waalidkood damaanada looga waday isma lahayn maa cunug 15 jira guul qarankan u soo hoyanahay iyo cunugiyo la celin waayo oo dareen gaar u leh rabitaanka kubadda cagta ayaa isku darsantay, bal waa kaasee wada iyadoo la leeyahay ayaana la waday. ogaada duruuf adag
oo ayaga iyo waalidkood ay wax ku soo bartaan ayay ku jireen. Nolosha tii ugu adkayd ayaa qoysaska qaar haysata. Qaarkood dhalinyaradan waxay ku nool yihiin barakacyaal bushashka magaalada Muqdisho. Haddaad ogtihiin dadka Soomaaliyeedow iyo haddaydan ogeynba, waxay u mataleen magaca Soomaaliyeed. Ma mudna inaad tiraahdid maxaa meeshaas u joogaan, ma mudna inaad tiraahdid maxay masaas loo yeelay. Lama yeelin, koraa loo socdaa, Ilaahay baanana kalkaalaya, waan awoodnaa inaan. Ugu dambeyn, hadal jeedinta waxaa qaatay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, isagoo oo sheegay in ciyaaryahanada Soomaaliya ay wax wanaagsan qabteen tartankii lagu soo idleeyey dalka Burundi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo, waxaynu wada dabaal degaynaa inagoo soo dhoweynayna xusaynana guusha ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta oo dhalinyaradeenna Soomaaliyeed oo run ahaantii tacab badanna galay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, bahda sportiga guud ahaan laga shaqeeyey. Aada arkaysaan ciyaar wanaagii ay muujiyeen ciyaarihii kala duwanaa oo dhan. Aniga mar walba xukuumad ahaan waa la soconnay, waxaana gaar noogu sii qaabilsanayd wasiir Khadiija. Run ahaantii maalin kasta ciday la ciyaarayaan, goolasho halkay marayaan haddaanan noo suurtagelin inaan daawano, iyo halkay u soo gudbeen. Habeen walba golaha wasiirada iyo way u soo gudbinaysay, waa u soo diraysay, waa la wada soconay, madaxweynaha la socday, ra-iisul wasaaraha la socday, dhammaantayo in niyadayadu waxay ku maqnayd oo ay la joogtay intii ciyaarayeen xukuumad ahaan. Sababtuna waxay tahay siyaasadda madaxweynaha oo dhiirigelinaysa dhalinyarada, maadaama 70% iyo dheeraad ka badan ay da'yarta waddankeenu yahay. Dhiirigelinaysa dhalinyarada siyaasadda uu nagu hago xukuumadduna ku shaqaynayso, dhiirigelinaysa sportiga, oo labaduba keenayaan in la isdhexgalo, in dib ay u soo noolaato shucuurtii Soomaaliyeed. Waxaan fursad u helay madaxweynuhu igu amray inaan hoggaamiyo wafdigii ka amba baxay diyaaradda khaaska qaatay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka Burundi, aanu aniga iyo mas-uuliyiin kale qurbajoog dhalinyarada bahda sportiga Soomaaliyeed, khubaradeennii, ciyaaryahankeennii, aqoonyahankeennii, dhammaantood sportiga ka shaqaynayay oo siyaasadda sportiga qoray, haddana gacanta ku haya Cabdi Bilaa nala socday, Sitey baa nala socday, Faraska ayaa nala socday. Yacnii ciyaaryahankii waaweynaa waxaad garan kartaan Maraykan iyo Yurub ka kala yimaadeen siday u weynaynayaan iyo shucuurta keentay. Waxaan idiin sheegayaa ciyaar wanaagii nabadaasi soo bandhigeen markaanu daawanaynay, sida la sheegayna 2 gool ay dhaliyeen, laakiin garsoorkii ay ula muuqatay inaan maaragtay ay mala haddii qof ama laba inuu half side uu jiray, annagu si aanu markii lahayn dacwad maanaan gudbinin. Oo waxaan la sheekaystay guddoomiyaha oo niyo goolkaasi gool miyaanu ahayn, waa la iga badiyaay. Marka 2 gool iyo 2 ahaan lahayd, haddii xataa qofkaa ula muuqday ama labadaa qof ayna dhicin lahayn, dabeedna barbardhac baa la noqon lahaa, rigoorayaal baa lagu kala badin lahaa. Maxaa haddaba Soomaalidu waxay tiraa hadal badan haama ma buuxsho? Maxay nala gudboon? Waxay nala gudboona hadda soo socda ciyaaro kale oo waaweyn oo ay tahay inay ka qayb galaan. Marka xukuumad iyo shicib iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo guddida sportiga dhammaanteed, iyo ciyaaryahanka waaweyn ee Soomaaliyeed, waxay nala wada gudboon inay noo diyaar garowno sidii aynu kooxda u dhisi lahayn, u garab istaagi lahayn, ula shaqayn lahayn. Ciyaaryahanada Soomaaliya ayaa tartankii 17 jirada ee kaga qayb galeen dalka Burundi waxa ay dhigeen wacdaro, iyaga oo la xusuusto in muddo ku dhow 40 sano aysan Soomaaliya heerka finalka ka gaarin tartamo heer caalami ah. Cabdirsaaq Umar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.